halka lagu xireeyay tooska lagu xireeyay connectionka wadan weyn iska leenay laakiin waa nabadii nolol qayb kamida oo hargeysa la degan xadar wuxuu tagay fahad yasiin uu la kulmay waxa weyn labad cisho ugu dambeeyay halkaas uu joogay imika dad maanta waxa jira somaliland shaarki somaliland la xiraa laakiin hoosta garanka ka xireen yahay nabadii nolol iyo soomaaliya waxay qarsadeen ma aha nimankeen doonay inay kursiga inaan saarno ina lahaa waa markayagi nimankii dadka u leynayay buuraha u gelayay lahaa maanta waxaan doonaynaa inaan madaxtooyada fadhiisanno intaaba waxaa ka shaqeynaya dibindaaya somaliland sidii loo burburin lahaa intaana waxay ku xidhnaayeen fahad yaasiin iyo farmaajo ku xidhnaayeen maanta maxay wadaan qorshaha maanta wadaan waa maxay kelmaddii cabdirasaaq khaliif ka soo baxday uu lahaa waxa weeyaan somaliland mar rumaysnayn niman badan oo wadan iyo kamid oo kuwa ugu sareeya somaliland halka uma dhaafsano dhuntaas uma dhaafsano sida cabdirasaaq weeyaan kitaabka weyn ugu dhaaranay shaarka weyn nala xidhiyey nimankan kabahooga tolanay kafankeenay tolayeen maanta siyaasi maxamed kamid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani doctor maxamed cabdulaahi ciro oo ku sugan dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi isagoo ku eedeeyey in la kulmay shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeda qarannimada somaliland ambaan maanta gacanta waxa weeyaan aan gacanta ka geliyo cidda maanta cadowga u ah cidda maanta hadibadeeda ka shaqaynaysa dad maanta waxaa jira somaliland shaarkii somaliland la xidhaa laakiin hoosta garanka ka xidhan yahay nabadii nolol iyo soomaaliya waxay qarsadeenna ma aha nimankeen doonay inay kursiga inaan saarno aan idhahno ina lahaa waa markayagi nimankii dadka u leynayay ee buuraha u gelayay lahaa maanta waxaan doonaynaa inaan madaxtooyada fadhiisanno xeerkii inta loo laalaabay beel ka mid a beelaheenni sharafta badnaa ay yidhaahdeen siday doonayaan loo yeelo ee aynu ugu talagalnay inay fuulaan madaxtooyada nimankan kabahooga tolanay kafankeenay tolayeen maanta waxaa ka shaqeynaya kafankeenay ka shaqeynaya muddaba reer somalilandow waxaa caddeyn u ah labadii kun iyo waxa weeyaan 18-kii halkaas sawirkaa halkaad arkaysa waa cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan wuxuu si cad ugu soo horjeestay maanta maalintaas heshiiskii dhiibi walba ka soo horjeestay intaa kumu ekeyna maanta benefitkiisi u arkayaa iyo waxtarka maanta somaliland dhiibi wash u leedahay marka heshiiskaa laga yimaado waxaa ku xigay heshiiskii kale ay diideen ee shirkadaha taiwan ay ka qoodaysa shidaalka ee beelaha lagu kiciyey waxaa ku xigay xeerkii kale ee n d a a di oo ninka la yidhaahdo galaal xoghayaha u ah isaga u ah uu diiday maalintaa afayeenkiisa markuu hadlayana xeerka n d d ed waxaa ku tilmaamay waxaa waxbaan ka shaqeynaya maraykanka maalintii kale waxa weeye xeerkii ku xigay ee loo yaqaanay m o u ga waxaa ka hadlay tiraba galaalna uu ka hadlay xorsane wuxuu yidhi madmadow bay ku jirtaa intaas nimankaas intaa kuma ekaane intaa waxay doonayeen inay fashilmanto somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda inay fashil ku dhac bay doonayeen marka taa dibadda laga yimaado inay dibadda meel kasta ka soo xidheen oo madaxweynaha dacaayado badan iyo xukuumadda ka sameeyeen waxa la yaab lahayd taa arrimaha gudaha ay ku hayaan doorashadii 17-kii markay dhacday ayaa maxamed xaashi ila beenaada markhaatigiisu fogay maxamed xaashi waa kale cabdiraxmaan cero wuxuu diiday in doorashadii la aqbalo u diiday guddi ka mid a ganacsatada garxajis baa u timid madaxtooyada timid oo maxamed xaashi u yimid waxay ku yidhaahdeen ninkaas wuxuu ka cabanayaa haloo sameeyo gebeli ha loo baadho gebeli baa loo baadhay 17-kii markii gebeli laga yimid maxamed xaashi wuxuu hadhigay waa la weydiin doonaa maanta wax haya muu dhimane iyo qoladii madaxtooyada markaa joogtay dowladdiisa yaraayo waxaa lagu yidhi goboladaada bariga qayb ka mid a ayaa lagaga adkaaday ninkana u taga u sheega ganacsatadii socotay intay yaabtay ayay aragtay barigii in lagaga adkaa cabdiraxmaan cero weliba meelay jufadiisu deganay waxay ku noqday waxaa la tegay burcaa la tegay deetana tirintii markii la tiriyay baa la arkay degmooyinka ka mid a qaar inuu kulmiya ku adkaaday ganacsatadii inta miiska u garacday cabdiraxmaan bay ku dhahen qasab ku aqbal sidii buu ku aqbalay weli halkaas uma dhaafsana maalintaa dabadeed wuxuu ka shaqeynaya somaliland dibidaayada ayo cabdiraxmaan ka shaqeynayay weliba marka intaa ka yimaado doorashadii madaxtooyada markii madaxweynaha la hambaliyeeyey jabhaddii ay bilaabeen wabar bay ka bilaabeen jabhad inay ka sameeyaan borama waxay ku xogsiiyeen jabhaddii caaray ku xogsiiyeen waxay ku xogsiiyeen intaa waxay doonay somaliya inay duunto ay burburiyaan bay doonayeen waxay ku xogsiiyeen oo kale
qoladii markaa murankii labada sanay waxa way riirac la riinay ha shakhsiba la riinay laba sano wala daba socday muran sidii dalkaas qalaas u galay dawladdan oo u shaqeyn dimidaabiyay inta laga shaqeynay waxa ku xigtay missionkii la saacanood markii wixii dhan soo fashilmeen madaxweynuhu kaga adkaaday ayaa hadana fashilka waxa la yimaa waxa la soo dul istaagay waxa way la saacanood in ka shaqeeyeen duminteed wayna tii ku guuleysteen maanta kelmadii cabdi rasaax khaliif ka soo baxday oo lahaa waxa wayaan Soomaaliland mar rumaysnayn niman badan oo wadan iyo kamid oo kuwa ugu sareeya Soomaaliland halka uma dhaafsan dhuntaas uma dhaafsan sida cabdi rasaax weeye kitaabka weyn ugu dhaaranay shaarka weyn la xiray waxa ku xigtay jabhadii oo fureenba ku xigtay ee wadan u saaray ee buurtii ciidanka lagu laayay intaaba waxa ka shaqeynaya dibindaabada Soomaaliland sidii loo burburin lahaa intaana waxa ku xidhnaayeen Fahad Yasiin iyo Farmaajo ku xidhnaayeen maanta maxay wadaan qorshaha maanta wadaa maxay laba wiik ka hor waxay baxay saddex nin baa baxay oo saraakiisha xisbiga wadaniya Cabdiraxmaan baa ugu horeeyay Cabdiraxmaan wuxuu ka degay Nairobi buu ka degay Xirsina wuxuu ka degay Ethiopia ninka saddexaad waa Qadar Dhukuro wuxuu joogaa Qadar buu joogaa Fahad Yasiin buu la kulmay bajadna uu soo qaadanaya halka lagu xidhay tooska lagu xidhay connectionka wadan weyn iska leenay laakiin waa nabadii nolol qayb ka mid ah oo Hargeysa la degan Qadar wuxuu tagay Fahad Yasiin uu la kulmay waxa weyn labada cisho ugu dambeeyay halkaas uu joogay imika waxa sidoo kale Xirsi oo inta adsaaba jooga waxa la weydiiyay Xirsi dokumentigiisa Itoobiyaanka way ka qaadan wayna baareen 18 saacadood isku xiriir ah ayay waxa weyn baareen faylkiisa laga koobiyay waxyaabaha laga helay waxa ka mid ka in Mustafa Khayreeyo ninka la yiraahdo Maxamed Awiib iyo waxa weyn ninka abuulad ka weeye la yiraahdo maxaa la yiraahdaa in Khaliif intaasiba saddexdoodaas iyo kuwa kale uu ku gogortamay leeyahay golaha wakiilada golaha guurtisa aniga u bada ugu horeysay saddexdan inaad drop out ka waxa weyn nolosha ka dhacayaan wax walaal waxay nolosha ku soo kordhinayeen golaha wakiiladu ku khasaareen Cabdiraxmaan baa Nairobi jooga isagu waxaan ognahay sawirkii ugu dambeeyay uu la soo galay wuxuu ahaa ninkii la wanaagsan Xirsi ninkaasi waa wanted sawirkiisu waa ka wuxuu joogay Minneapolis buu ayuu ku lahaa meel lagu masaajeeyo kubsi baa lagu haystaa ninka uu la galay sawirka Cabdiraxmaan ilaan umu tagin nasteexa Nairobi umu tagin Soomaaliya dibindaabiyadeed u tagay bal waxaad soo weydiisaan ninka markuu la kulmay masaaj buu ugu tagay mise wuxuu ugu tagay Cabdiraxmaan waxa weeye Soomaaliya wax ku lidiyay mise wanaag buu ugu tagay ninka anigu wanaag kuma ogi khayr kuma ogin afrikaadada Soomaaliland iyo la saacanood iyo waxa weeye falal badan buu Soomaaliland wanted buu ka yahay meeshii lagu qabtana waa lagu dilayaa Cabdiraxmaan sababta sawirka uu la soo galay ee lahjadana lagula hadlay waxa weeye Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Soomaaliland oo aanu timcal ka daba hadalan oo oran khaaligelin baan bixinaya Cabdiraxmaan waa la wadiin doona ra Soomaaliland horta waxaan lahayn meedkaasi uu ino yaala haddaa dooranaysaana qabyaalo lagu dooranayo haddii kalaba nimankaasi shaar nabad in loola ayay waxa weeye hubayeen waxaan saan u sheegayaa xisbiga nabad in loola waxaan u sheegayaa ee Soomaaliland ka dhisan Soomaaliland waxa soo martay marxalad ay tan ka adag tahay marin maysan iyadoo waxa weeye dagaal sokeeyo ka dhacay oo dalka waxa weeye qirqir u galay oo jabhadu dadkooda hubaysan yihiin maanta dadku waxbay bartay dadku waa jahalo badan yihiin ay Soomaaliland soo martay soo ay soo dhisantay maantana seen ku dumin karin maysan nabadeen walba si fiican u hadlaya amba fahad u tag ama farmaajo u taga imika Nairobi guddida kula kulmay xirsi wax baalka wax kala mid ah wax kala wax ka mid ah guddidi waxa weeye ninkan imiga sirdoonka haysta Soomaaliyeen is haysta maad salaad jooga Nairobi jooga way ku kulmeen bajadna waa la wadiistay waxaana ku gogortamay MOU aniga joojinayna waxa weeyaan lacag keen halkaas maanta la marsa Italkoogi doorashadana iyagu iyo doorashadana bal madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay inuu weyn waxa weeyaan weyn qaban doona laakiin Soomaaliland waxan leey war wadani waa kaasi waxa weeyaan kelmadda wadani laga daayo hal yiraahdo nimanka halo bixiyay nabadina oo halo